shirka dib u egeysta mashruuca sagal oo ah mid lagu yarayo saboolnimada laguna caawiyo dadka danta yar ee soomaaliyeed oo midooga yiru maalgeliyo in ka badan afar hay-adoodna ka fuliyaan gudaha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho kaasi oo soconaya muddo afar maalinah waxaana karjoogto ka ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlada soomaaliya iyo mas-uuliyeen kale ayaa ka qaybgala furitaanka shirkan oo looga hadlayo arimo badan wasiirka wasaarada shaqada iyo arimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaan beihi iimaan cege oo furay maanta shirkan ayaa ka hadlay muhiimada mashruucan dalka uleeyahay kaas oo lagu caawinaya dadka nugul ee soomaaliyeed in ku dhow labo sanana ka socda dalka waxaan runtii ku faraxsanahay inaan idkala soo qeybgalo shirkan afarta maalmood a oo ay isugu yimaadeen daneyeyaasha kala duwan iyo ha-adaha kala duwan ee runtii ku howlan fulinta mashruuca sagal oo mashruuc loogu talagalay ah in dadka soomaaliyeed e, maxaan ku hahda nugul uu gaadhsiiyo caawimo ama daryeel bulsho shirkan ujeedadiisu waxay noqonaysaa in afarta maalmood aalagu laga, niqaasho lagaga doodo labo arimood ar oo muhim ah e, in mashruuca dib loo eego oo la isweydiiyo wixii qabsoomay caqabadihii lala kulmay iyo guud ahaan mustaqbalka sida waxyaalaha aynu u aragno <muchos> in ay mudan tahay in la toosiyo loo toosin lahaa afkaar layska weydaarsado laysoog wareysto iyo sidoo kale in ay taasi dhaliso in aqoon crors wiii mudada mahruua fulintiisa lagusoo jiray wiii laga bartay iyo sida waxyaalaha la bartay ay runtii door uga qaadan lahaayeen marka ay timaado toosinta iyo tilmaanta guud ahaan mashruuca iyo mustaqbalkaba <muchos> أفرطا عشاء الله بدأ الرماد با رنتي دي ردة مشروع صاريد هوش صاريد دانتا وحن رنتي دين رجينا إن أينو هل كان كويا لأنو ضاد هفن أو رنتي كل سن نمحن هذا حق إسرائيلي يو حق <applause> إسرائيلي البحني يو فرنان دنك فكر كا سي نوحي لها أينو أرقنا إني مدينين أينو هل كان السجن رهنا waxaad runtii ka warqabtaan in ilaalinta bulshadu ama daryeelka bulshadu saa doontaba udhigo ay tahay qeyb weyn oo kamida siyaasada dowladda si runtii loo xakameeyo loolana dagaalamo fakhriga runtii ku baahay bulshadeenna ee ka dhashay abaaraha iyo fatahaadaha iyo masiibooyinka ka yimaada isbedelka cimilada oo runtii dibwdan dhib badan ku haya maciishada iyo qaabnololeedka bushadeena soomaaliyeed si wa looga qabto saboolnimadaas hanaanka ama qaabka daryeelka bulshada waa runtii dowlad u aragtaa mid kamid tabaha ugu waaweyn ee lagula tacaali karo waaana ka warabtaan in labo sano kahor ama sade sano kahor dowladu ay meel marsay siyaasada ilaalinta bulshada oo ah tajaangoynaysa wixii shaqo ah iyo hawlaah ee la xidiia daryeelka bulshada masruucaa wuuu kamid yaa mashaariicda loogu tagalay in lagu dhaangeliyo siaaadaas si wax looga qabto saboolnimada iyo nugalaanshaa baaha ee dadkeena kubaaawaxaan runtii aadiaada ugu mahadnaqayaa alexander oo kasocda haaa casonsertmhayada inoo fulisa mashruuca waaa sidoo kale halkan rabaa inaan uga mahadceliyo hayadaha kala duwan ee mashruuca qeybta kaah oo ay kamid yiiin ha-aa cocer wewi kami yiiin s thchilra kami iiin nrc iyo kami iiin drcwaaa sidoo kale runtii aad iyo aad ugu mahadnaaa wasaarada shaqada iyo arima bushada temka kasocda oo maryan hogaamineyso oo qeyb weyn runtii kuleh isku xidka iyo hogaaminta iyo isku dibiridka qaybaha kala duwan e barnaamijkan iyo ha-adaha kaladuwan e hwshan igman shirkan ayaa mudo afar maalina ka soconaya magaalada muqdisho kaas oo la isku wedaarsan doono arimo badan oo qayb ay ka tahay sabalnimada iyo sida looga hortagi karo namedwamagaamqsi aad ugu adeegato premier wallit keliya taabo batanka bey ku aadi kamirada q rk goobta aada wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambeyntiina geli mbiinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta